jaamacadda Hargeysa ayaa tababaro socday qaar ka mid ah ardayda jaamacadda dhammaystay, kuwaas oo tiradoodu dhammaystay 300 arday oo ay tababaraysay xarunta u diyaarinta shaqada ee lagu magacaabo Ignite Career Hub. Tababarkaas oo soo socday muddo 2 bilood ah ayaa muddadu u socday waxaa lagu barayay xirfadaha nolosha, akhlaaqiyaadka shaqada, iyo weliba sidii ay ardaydu ganacsi u abuuri lahaayeen. Sidoo kale, marka ay ardaydu dhammaystaan tababarkaasiba waxa ay geli doonaan carbi shaqo. Haddaba waxaa xiritaankii tababarkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale ardaydii tababarkaasi loo soo xiray. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay Maxamed Axmed Sulub oo ah agaasimaha xidhiidhada ee jaamacadda Hargeysa, ahna macalinkii tababarkaasi bixinayay, wuxuuna ka warbixiyay tababarkani iyo weliba ujeedooyinka laga leeyahay iyo weliba aqoonta kala duwan ee ardayda la baray. Horta xarunta waxaa la yidhaahdaa Ignite Career Hub ayaa la yidhaahdaa, waa xarun jaamacadda ka mid ah. Oxfam baa naga support garay sida aasaaskeedii, laakiin iminka ardayda waxaa tababaray shahaadooyinkana siinaya Ignite Career Hub oo ah habka ama xarunta diyaarinta ardayda markay ka baxaan jaamacadda ay ka baxaan. Waxay ku timid ardaydeenu markay jaamacadda dhammaystaan, jaamacadda markaa dhigato sidii aan training-kana in badan aan ku soo celceliyay, ardayda waxay qaadan jireen technical knowledge bay qaadan jireen. Hadduu medicine yahay, medicine baa lagu tababari jiray. Business hadduu yahay, ardayda jaamacadda reysa markay ka baxaan internship ma heli jirin, ama markay shaqada bilaabayaan skills-kii ay u baahnaayeen sida tusaalahaan sida interview geli lahayd wax badan baynu dhiganay, intaynu dhiganayn aanu wadnay laguma tababari jirin. Marka waxaan idhi ardayga jaacadda markuu ka baxo waa inuu qaataa lagu tababaraa sidii u geli lahaa shaqo ama isagu shaqo u samaysan lahaa. Taas waa mid xarunta ujeedada koowaad loo aasaasay weeyey. Ujeedada labaad xarunta loo aasaasay waxay ahayd ardayda in social counseling la siiyo, ay ahayd muhiimadiisa iyo sida uu jaacadda uga bedeli karo guddoomiyaha hadhow inooga shaqayn doona. Marka waa xaruntaas training-ka haddaan u yimaado, training-ku wuxuu ka koobnaa 3 qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad, ardayda waxaan baraynay life skills-ka, waxa la yidhaah life skills-ka oo ardayga jaacadda ku soo baxay, laakiin waxaa laga yaabaa sidii uu u survive garoobi lahaa amba markuu goob ka duwan gurigii ama jaamacaddii tago siduu uga shaqayn lahaa laguma tababarin. Inta badan qofdee ku dhashay mooyaane. Marka qodobka component-ka koowaad ee training-ku wuxuu ahaa life skills-ka. Component-ka labaad ama qaybta labaad ee training-kuna wuxuu ahaa employability-ga. Qofku markuu jaacadda ka baxo laba dariiq unbaa u furan, inuu ama isagu shaqaale noqdo ama inuu isagu ganacsi bilaabo, intuu fikrad ganacsi la yimaado inuu markaa shirkad aasaaso oo hadhow isagu dadka uu shaqaalaysiiyo. Labadan mid baa u furan. Marka skill-ka koowaad ee ku tababarayna waxa ay employability-ga. Haddii uu noqdo shaqaale, sidee buu horta shaqo u heli karaa? Waxaan ka soo bilownay ardayga siduu u geli karaa interview, siduu horta u diyaarsan karaa CV, application letter, haddana interview siduu u geli karaa, haddana markuu shaqaale noqdo siduu u iman karaa work ethics-kii ama akhlaaqiyaadkii shaqada ee uu shaqadiisa ku ilaashanayay. Taas employability skills-ka ahayd. Component-ka saddexaad, marka waxaan ahnay life skills, employability skills. Component-ka saddexaad ama qaybta saddexaad waxay ahayd haddii uu isagu ganacsi abuuranayo sidii uu ganacsi u bilaabi lahaa, entrepreneurship. 3 area ayaan xoogga saarnay: idea business-ka ama haddii fikradda ganacsi, sidee bulshadan ama magaaladan ama dalka aad ku nooshahay fikradaha ganacsiga ee socon kara sidee loo helaa. 2, waxaan xoogga saarnay markaad fikraddi hesho business plan sidee loo qoraa, fikraddaadi ganacsi qoraala. 3, hadhow markaas ganacsigii bilowdo sidee u rangareyn lahayd ama u manage gareyn lahayd business-kaagi. 3 sahayn, 3 component marka ay ku saabsanaa tababarku. Waxaan rajeynayaa anigana trainer-ka ahaa inaan wax badan idinka kordheen. Axmed Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay. Jaamacadda Hargeysa ka tirsan tihiin, waanad ka tirsanaanaysaa sharaxa imika macalinkiini bixiyey Maxamed Sulubu bixiyey waxa weeye maahmaah qura oo af Soomaaliya ayuu ku kooban yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo gacantaada lagaga dhirgaa, yacni looma baahna inaad waxbarido, inaad shaqaysato, inaad ismaamusho, inaad nolosha maarayso adiga kuu taalla.
مرول آه الدرس قادتنا وإنه درس كفاية ستا قدوميها جامعة دار قيسة دكتور محمود يوسف موسى وإسنا دالين يرادا قلن شفيسة لحظة يا وحا ووسو جيدي حد اللي يسوكو جراء تلوين يوهو تصالين هدي أتشاقكو إذا إجرار بادك بحضو إجرار كده فيلك بحسوي إلا الدرس يجري كرتو ودادك دوي كرتو هذا هو كاغر هستا لكن كاغر هدو صابحي كاغر تيس هدو بزنس بضبع صابحي أكاربي بضبع صابحي كليات بضبع صابحي إسلامي بضبع صابحي لكن تاسو إسكيري سوك الله هستا إلا الحبت كست إلا رقف كاس لولو دعيبا لغو ترقا شاعة عدر والغو تاري دور هدي رايك باريقو وشاعة عدو يبكا الله بدي هو الرئيس أرداء يوروب حكو سوري قرأ يوه الله تريسي في يدو يرسبس برنابس كلاينها كقيم كلا بكال كالوك سوري تشيو هذا يكس تايوان نايب كبكا بها الكاسو لغا بحاك ورانها أرداء ما تيجي دوتا أرداء شاعة عدن يغطا ما كبح دايبا يوروب حكو لغا دوتا صندت كي كسي هوري لما يغطوا من أرداء وها بدا معلموها qab ku halku xulay jaacadaha caalamka labadii sistamna waa la isku xulay sistamiyada system koodi ila xataa baadada qaran ku qaadato baadada yurub ku soo qaadan karto spain iyo waxaas ku soo qaadan karto dad badan way yimaadeen jaacad halka aad baa lagu soo jeeda waxa la idinku tala galay markaas sidoo leey la dadkii brito arqo dootaare dadkii brito badaxdi brito badax weerayaashi waxa kale wasiiradii dadkaas idinka noqon doona insha Allah taabaal baa laga yabaa dadka oo leebada xiruu waaki baan halka aad fadhiye waxaa guraday barnaamijka oo asay dhagala qayb galay dawladda hoose oo cusub ee ka soo baxay gaar ahaan dhimka qabyaalada ee ka baxayna baarlamaan cusub oo soo baxay iskiiris badan baa loo baahan doona walidi yeeri aad baa idinku yeeri doona marka wax rajaynaya inuu xar ku dhisi galaaba kayb ka yimaadaana baarlamaanka cusub qol cusub ee ka tabaadaba waa dadka wax bartay qaata dadka wax bartay ee tababar kala haysta dadka ay qaadataa aad u xariidi ku rajeeyaa mustaqbal wanaagsan dhamaatiiba erar iyo eraba dhamaatii waxa ay rajeeyaa mustaqbal wanaagsan intaas kadib waxa shahaadooyinkii ay mutaysteen gudoonsiyay ardayda uu toobarku u soo dhamaaday